in wasiirka wasaaradda waxbarashada oo nasiib wanaag la soo kulmay ardaydii ahaa dib ku noqodayaashii imtixaanaadka ay wasaaraddu u ballan qaaday in re-exam la siiyo oo maanta siduu sheegay agaasimaha waaxdu maanta oo bishu tahay 8:20 runtii loo laga qaaday imtixaanaadkii ayaa waxaan jecelahay in wasiirka tira si tiradooda iyo sida nidaamku ahaa faahfaahin yar ka siiyo mudane wasiir yaasiin waxa maanta aad nasiib u yeelatay inaad nagala qayb gashid runtii imtixaan ah غير عادي او سند كان نوع عيسو سند كان كو نو يهي انا شعر هاي رنتين نقون دونا كي نوغو هرين نوغو ندن بيي كلي ادو نو مادام رفايس الوسارة دو حبرشان مدد دير إلا الله فورا دي اقوان كسو لحتراء تهي ومبا هنيد بان فيليا وحاد اوغاس انتا اوغاسي دير وحاسا شعر انو كلو سعوشي اردان مانتا ان ريزام كسين انا وا اردان دي سند كي لويتو سند دوسيات كي halkii la rabay aan gaarin oo aan ku guuleysan natiijadii loogu talagalay dabadeedna fursad la siiyay 4 bilood in wax loo dhigo waxay gobolada oo dhan runtiina ka in laga wada dhigo ardayda laakiin nasiib darro gobolada badidoodu ardaydi isku may iman marka laga reebo runtii magaalada madaxda caasimada oo macaa gobolada qaar ka mid ah runtii isugu yimaadeen waxay si fiican uga hirgashay 4 bilood duruustii kabista ahayd ee dib loogu kabayay waxay caasimadda ka qayb ka hirgashay iskuulka Sheekh Bashiir bay macallimiin loo xulay oo runtii ah macallimiinta wasaaradda ugu tayada fiicnayd ay muddo 4 bilood u wadeen dabadeedna waxa loogu talagalay in 4 bilood ka bacdi ay ku maanta aan laga qaado imtixaankii si ay dib ugu beegsadaan oo jaamacadihii iyo halka uga sii anba qaadaan runtii mustaqbalkoodii waxaan jecelahay Ilaahay idankii inaan si degdeg ah u soo saarno natiijadooda shan cisho imtixaanku soconaya waa 10 maaday gelayaan maalintii maanta waxay gelayaan 2 maado beritaan 2 maado saas u soconaya Ilaahay idankii maalintiiba 2 maado waa 10 maaday caadiga dugsiga sare la dhiganayay waxaan isku jiraan wiilal iyo gabdhaba waxaan ka kooban yihiin dhamaan iskuulada ee Soomaaliland oo dugsiyada sare waxa xataa imika loo sheegay in xataa ceeri gaabo runtii ay yimaadeen ardayda ceeri gaabo oo iyaguna ahaa rabitrisku oo nasiib wanaag way yimaadeen waxa filayaa qolo kaliya oo tog dheer ah ayaan sidii la rabay aan fariintii u gaarisaa xal reportka hayay oo iyaguna hayd inay yimaadaan oo tiradoodu ilaa 6 arday dhan tahay runtii intii kalaas waxa filayaa waan ku soo wada marin doonaa laba goobood bay ku galiyaan oo ah goobtii Sheekh Bashiir wax loogu dhigi jiray iyo goob labaad oo ama taqaana dugsiga 6-aad Juun dabeytana waynu soo arki doonaa si practical oo life aynu soo arki doonaa sida xaaladoodu tahay sida u fadhiyaan waxaan jecelahay runtii macaali al-wasiir kulli imtixaankii weynaana sida caadadu ahayd oo inagu soo socdaa inaad markaa tana waxay haydun waxaan ku talagal aan horena u dhicin aanan rajaynin dibna inuu runtii u dhici doonin laakiin duruuf markaa jirtay unbaa wasiirkii markaa joogay wasiir Cabdullaahi ayaa fursada markaa bixiyay runtii dabadeedna macallimiintiina inta ay wax tari karayeen way tareen ardayda qudheeduna badidoodu aad bay uga faa'iideysatay waliba Hargeysa ku joogay laakiin bal waxaynu ogaan doonaa natiijada sida iyaduna noqon doonto waxa kaliya oo jecelahay inuu uga faa'iideysto intaana wasiirku ku wareejin ardayda iyo waalidiinta la dagaalankii qishku imika waa sidii suun maanta kii lagu qabto qish iyo kii beri lagu qabto iyo kii saadaba lagu qabtaaba sidii uunbaa loola dagaalamayaa maadadana loo kansal garayn doonaa insha Allah sida heshiiskeenu ahaa arday la iman kara goobta imtixaanaadka ma jiri doono insha Allah maanta maalintii koowaad tahay 4 cishaydiin hareen waxaan uga faa'iideysanayaa runtii waalidiinta iyo ardaydaba inaan sidaynu isku ogeyn baalka waynu la dagaalamaynaa kulli wixii sidan yeeli doono iyo dagaalku halka aynu ka sii socon doonana wasiirka kulli inoo faahfaahin doona iyo hadda ka dib sidee macaamiladu noqon doonto laakiin waxaan kaliya jecelahay inaan ku goobaabiyo arday ahaan iyo waalid ahaan inaan moobilkii aynu soo ogeyn inaan goobta imtixaanka lala iman dabadeedna akhlaaqdana la dhowro waayo waxa weeye fursad baa lagu siiyay
chaaniska in aad ka faa'iideysatid oo laga cancel gareyn waay hadaa goobta imtixaanaadka rabshad ka sameysid waa laga cancel gareyn doona marka aad mar labaad hadana khasaare ku dhacdaa anaguna ma jicilin waalidkuna ma jicila qaraakuna ma jicila marka waxaan kula talinayaa inaad fursad daashanta maalmooda si akhlaaqadu ku jirto ka uga faa'iideysataan waxa kale runtii aad ugu mahadnaqayaa wasiirka wasaaradda waxbarashada yasiin oo runtii markiiba si ka hawl karnimo iyo karti ku jirta noola qabsaday runtii oo muddo in bi kara hawsha cusub hal markiiba nala runtii reportkeygana aanu siinay isla markiiba la qabsaday maanta runtii sida fiican oo diyaar garow leh wasiirku uga soo qayb galay aanan jecelahay inaan soo wada marnaa ku soo dhaweynaya wabillahi tawfiq wa salaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh fadl macali al wasiir